مناسبة تانية هاي مناسبة طلارنا لغو على مساريي سلطان أحمد محمد علهي أبو سلمان وكمن نقريا سلاطين تقوى وين صومالي لان إسلام مركزنا أي عمامة بيشيسو إن النقضو أبو سلمان سلطان كقود بيشاسي مناسبة تاسي او ka qabsantay degmada arabsiga ee ka tirsan gobolka cagaaran ee gebli ayaa munaasabadaasi waxa ka soo qayb galay ugaasiyo garaado boqorro salaadiin madax dhaqmeed uqaal iyo dhamaanba inta labeenta waa duubweynta dhaqanka ee Soomaalida iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyay madashii ay ka qabsomaysay xafladda caleemasaarka iyo caanshubka Sultan Ahmed Mohamed Olhaye Abu Salman damaan dadkii halkaasii hadalka iska daba qaatay ayaa waxa hadalladoodii kamid ahaa anaga oo ku hadlaya afkii qaba gudiga qaba qaabada iyo oo ah beeshan dooratay suldaanka maanta halkan jacel inay idin horkeento ay idin horkeentay anigoo afkoodii ku hadlay waxaan ugu marka hore idin ka raali gelinayna dadka oo fara badan awgeed xogaaga buuqa ama hadii ay dhacdo cid soo gali kari weyday ama xagga hore soo fadhiisan kari weyday oo mudnayd waanu ognahay dad badan oo mudan baa jira dadku dhammaan waa wada mudan yahay madax dhaqameedkeennii oo dhan baa fadhiya waxaa laga yimid dhammaan daraf ilaa daraf Soomaaliland iyo in badan oo ka baxsan oo ay kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la horgeeyo qof u qalma ma yahay ayaa la isweydiinayaa shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkoo dhan baa la eegayaa maadaama dareerku ka aqoon ahaan damaanadii saasaan ku qaaday sidaasaan usuulka ku saarnay oo aan ugu shaabadaynay Sultan Ahmed Maxamed anoo madax dhaqameedkii beeshatan uga soo jeeda ah ee Habarawal sidaasaan ku dhex keenayna u kaga mid noqonaya salaadiinta Habarawal salaadiinta Soomaaliland salaadiinta Soomaalida intaasi maanta waxa la ii soo qadimay furitaanka laygu soo qadimay waa inaan ku duceeyo soona dhaweeyo walaalahayga sharafka badan ee na soo sharfay baahanya gardaadis waydanu gardaadinna kolu maanta waa la baday waqti dambada weeye waxaan leeyahay ilaahay xilkaa u fududeeyo xilkaa u qaaday maanta allah ha u fududeeyo aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa sida horeba loo sheegay suldaanka hadal kuma badna ilaahay waxaan ugu baryaynaa sidii horeba loogu duceeyey inuu noqdo suldaan degan oo gacmo furan oo qalbi furan oo maskax furan axmed maxamed curhaye oo maanta la caleemasaarayo oo aynu arrinkiisa ku jirno aad baan ugu mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee boqorro leh ee madax leh intaba mahadnaq baan soo jeedinayaa waxa muuqda farshaxan waxa muuqda waayeelnimo waxaanu muuqda diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan aad iyo aad baan sidaad u keenteen iyo sidaad u agaasinteen waxaan niiqirayaa inay tahay milga aad iyo aad u sarreeya waanaad mahadsantihiin meeshaad u dalba ka soo jeedo suldaan loo caleemasaaray marodajeex ama gebeley ama Soomaaliland geedkii hadlaba halka uu joogo suldaan baad ka tahay suldaan axmedow la soo sheegay halkiisii bay dhigtay isaguna kuma cusba saaxadda waa nin la yaqaano oo dacwada kusoo jiray oo saaxadda og ku qariib noqon maayo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa waxaan odhan karaa waa nin dhaqanku u baahan yahay oo wax weyn kusoo kordhinaya diin hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii ay sharaf tahay iyo mudnaanba dhaqan kusoo kordhinaya markan ka hambalyeynaya ugana ducaynaya madashan qaaliga ah ee aynu ku caleemasaarayno suldaanka xaqiiqdii ay ka muuqato inuu yahay mid ay ka fiirsadeen tusmadiisii suldaankan ah saaxiibkay dhow oo runtii aan kula kooftamay beesha soo caleemasaartay aan ku ihi waan la daahdeen suldaanka waayo suldaanku wuxuu yahay aad baan aqoon badan ugu leeyahay gobolkana wuxuu nagala qabtay intii aan wuxuu weliba suldaanka dee aan loo soo caleemasaarin hawlo fara badan buu nagala qabtay waa nin horeba ugu jiray dhaqankana ku jiray samafarkana ku jiray
وسمفري سيدي أجمال وكقول وشي وسمفري قولك كشي غيجري إلا مرزح إلا أوضا مير البكشة سبير أول إيه سلادين تكلم مركا سلدنا الله بلابا يو أي فرديان ميشا وسلادين إيه أمد ميلك استكتمي إيه عاقلنا أي كله جوغانو أي كتوب كيري golaha dhaqanka marlabaadka ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in ilaahay xilka ku fududeeyo diisa uu qaatay qof waliba in buu ku fuliya salmaana baahi siyaasadeed oo samafal iyo baahi dhaqan oo samafal labadaba waa lagu baahnaa waa intii hore ku soo biirinaa waa intaynu ugu darayna ilaahay idankii iska soo xushay suldaan salmaan waanaanu ba aqoon u leeyahay waxa weeye waa xiddi godkiisii digay een wala soo dooray wala soo hubiyay wala golo keenay madashan quruxda badan baa loo xirxiray umada loogu yeeray waanu ku nimi waanu idin la qaadano beeshi waanu la qaadano muslimaana waxa weeye suldaan soomaaliyeed waanu hanweynahay in umada soomaaliyeed meel walba degan tahay in uu arrimaha dhaqanka siyaasadna waxaan ka hadlay arrimaha dhaqanka uu ka qaban doono taas weeye taan ugu nimi suldaan soomaaliyeed oo la calaamasaaray inuu yahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu suldaanka soomaaliyeed inoo noqdo uuna noqonaya kartidiisa iyo wanaagiisa iyo culimanimadiisa iyo samafalku ka shaqaynaya boqorka saaxiibkeena waxaan leeyahay siyaasadda ha ku riixin waa dhaqan waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey sidoo kalena waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey suldaanka cusub ee la cumaamada suldaan axmed maxamed culhaye abu salmaan maantoo kale dee waa la ii hadlay suldaan xasan baa ii hadlay waxa ii hadlay cado guda ii hadlay suldaan maxamuud guuleed baa ii hadlay waxa ii hadlay maxaan ku dhahaa suldaan saciid baa ii hadlay waxa ii hadlay salaadiintii oo haddaan isira magacyadooda sheeg somalilan intii joogtay ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay waxaana la aad iyo aad baan u nasiib badanahayo haddii bahda aan wada shaqaynayna bahda sabag ay tahay oo intii aanan aqoonna halkan aan ku imanka maxaan ku dhahaa ay waxay igu siyaadeen aad iyo aad baan u nasiib badanahay wanaagsan mahadsantihiin dhammaantiin ilaahay kulankan kulan ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo isku imaadkeennan ilaahay mid uu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo si kastaba haatee munaasabadani ayaa ahayd munaasabadii ugu horreysay ee nooceeda ah isla markaasina lagu caleema saarayo mid ka mida madaxda dhaqanka somalilan waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kelson tv gobolka cagaaran ee gebli degmada arabsiyo